halkan waa dugsiga Nuruddin ee qaybta wiilasha waxa halkani burburiyay qaar ka mid ah ardayda goobtani wax ka barta muddo kadib waxaa la bilaabay in hagaajin iyo dayactir lagu sameeyo dugsigani shaqada meeshani ka socota uma koobno oo kaliya injineerada iyo qolyaha kale ee dhismaha hase yeeshee waxaa qayb weyn ka caawinaya qaar ka mid ah ardayda halkani wax ka barata dhismaha ayaa ay qayb weyn ka qaadanayaan waxaa ii sheegeen inay diyaar u yihiin inay saxaan qalad ay sameeyeen qaybo iyaga ka tirsanay saaka subaxdii hore halka waxaan u imanay annaga iyo ardaydii ila dhiga ahayd ee fanfooradu inaannu saxna qalad ay galeen qaar ardayda ka midii allah naxariistay buu angaariyaa wuxuu lahaa duq baa geel loo tubaa goobaan ka aqaan durbaan haddaad ka garowda qalad gobay tahay caadadeed anu waxaan aaminsanahay haddii ardayda Nuruddin ee wax jajabiyey ay u arkayeen dulmi in loo diido oo la yidhaahdo ma hadli kartaan iyo nusaaco dibadda uma bixi kartaan iyo laydinma siinayo qaladad karoonaha ka goor tagtaan waxaan la yaabanay loo arki doono hanti umadeed oo ku dhow qiimo $1,000 iyo wax ka badana in la jajabiyo waxa ay tahay iyagaan weydiin doonaa intaa marka laga yimaado wuxuu gaariya mar kale lahaa rag uu ka dhexeeyo geel hadduu kala geeyo damac waxaa isku geysa dane allow garansiinin moog anigu waxaanahay arday macalinkayga waxa naga dhexeeya waa waxanti ka qaalisan ixtiraam aqoon iyo isqadarin baa naga dhexaysa anu halkan waxaan u imiday inaan iskuulkiintay ardaydu ay jajabiyeen aanu bal ka qayb qaadano sidii hore ugu furmi lahaa ee waxbarashadeedu noogu sii socon lahayd taa micnaheedu ma aha sida ay dad badani uga falcelin doonaan inaan maamulka isxigno ama maxaa layidhaa laysoo laaluushay laakiin micnaheedu waxa weyn inaan anigu danaysanayo si ay waxbarashadayda iyo aqoontayda iyo haykalkaygii waxbarasho ee toosnaa sidiisa igu sii socoto saaka waxaan halkan ka qabanayaa aniga iyo ardadii dhiggayga ahayd ha u badnaadaan fonfore inaanu saxno qaladkii ka dhacay ardaydii naga yaryaray tu iyo wana ahaadaane waxaanan jecelay siday soomaalidu tira carab iyo labadii sidaanba isqaniina oo isugu dhow haddana iskuulkayguna si qurux badan buu arrinkan ula galgashay waxaan rajaynayaa inay si qurux badan ugu dhammaato wiigan haddii alayda cabdiraxmaan maxamed cali maamulaha qaybtani nabadee Nuruddin ayaa ii sharaxay sida ay dayactirka uga wadaan dugsigani iskuulka waxaa ka socda walaalo dib u habeyntii iyo dib u dhiskii waa kii iskuulka maalintii dhowaad arrimuhu ka dhaceen markaa iminka weyganba waxaan ku guda jirnay inaan iskuulkii furno in nidaamkiisii aan dib u hagaajino ardayda fasalada foorarkuna aad bay nooga caawiyeen waana arday ku ammaanan oo kuwaana caawinaya ilaahay baa mahadle hawshina meel fiican bay noo maraysaa insha allah waxaan ku hanweynaa weygan inaan furno iskuulka waxa uu sidoo kale ka hadlay maamulaha qaybtani nabadee Nuruddin sida aragti ahaan ay ula muuqato in ardayda qaarkood ay burburiyaan dugsigoodii kuwa kalena ay qayb ka yihiin dhismaha dugsiga horta kolley arday waa arday uun ardaydii baa laakiin laba hooyo wada dhashaa kala duwan oo labadii hooyo wada dhashaa midna garanaysa arday wanaagsan yahay midna uu arday leexsan noqonaya kaa leexsanina waa ardaygaygu oo khaldamay uun kan wanaagsanna waxaan leenahay waa ardaygaygu wanaagsanaaday waana jecelnahay labadaba kaa khaldamayna waxaan jecelnahay inuu khaladkiisa ka soo noqdo waa bil aadan waa khaldami karaa laakiin laba shucuurood oo kala duwan bay kala wataan labadooda mid waa kana garab taagan intii iskuulka aan wadnaba aan had iyo habeen naga nasan gelin dambe gelin hore habeen iyo subaxba waa nala shaqaynayay ardayna waa kaa intuu jajabiyey iska tegey isagoo ku faraxsan inuu iskuulka jajabo marka waa laba qaab oo kala duwan laakiin labaduba waa ardadayadii waxaan leenahay insha allah khayr bay noqon iskuulkuna waa noo furmayaa weykan haddaa la ka dhigo cabdiraxmaan maxamed maamulaha dugsiga inamada ee Nuruddin waxa uu sidoo kale ka hadlay wixii ay ka barteen burburkii kadib waxaanu ka baranay walaalo kolley wax waliba waa yar aragnimo leeyihiin waxaanu ka baranay in ardaydaasi ma garanaysaa yihiin arday khaldamay anaguna waxaanu ka baranay inaanu ma garanaysaa wixii dambe insha allah inaanu ma garanaysaa ku eegno inaanu experience ka faa'iidno waanan insha allah gaashaankeedana waan leenahay hadda la ka dhigo iyagana waxaan leenahay iskuulku waa iskuulkiinni waa goobtiinni waxbarasho nin gurigiisa jajabayaa ma jiro nin waliba guri buu ka soo toosaa halkanna waa gurigoodii ardaygu isagaa kursiga wax ku baranaya isagaa samuuradiisa wax ku baranaya inuu isagu ilaashadaa looga baahan yahay marka waxaan leenahay ardayow insha allah khayr kii tagaysaa waxaanu jecel lahay arrintaasi inaanu insha allah dib u soo noqon ardaydana waxaan leeyahay waalidiinta iyo iskuulka iyo ardaydu baa isku xinaadaan maxamed cabdi qalinle telefishinka caalamiga bulsho hargeysa
moogtahay macmeel in shirkadda somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee e-dahab. Markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ku codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga, kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adiga oo u diraya lambarka 5,000, waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahinta sidee nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.